تذكر ما munaasibad lagu weynaynayay dhalashada nabigeenna suubana ayaa lagu qabtay magaalada oog ee gobolka saraar. Munaasibadda ayaa intii ay socotay culimadii ka soo qayb gashay ka sheekeeyeen dhalashada nabigeenna maxamed nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, iyagoo bulshada reer oog ugu baaqay inay u istaagaan weynaynta bisha mawliid oo ah bisha uu dhashay nabigeenna naxariisi korkiisa ahaatee. Culimada xerta ee magaalada oog ayaa aada ugu dheeraaday munaasibadda dhalashada nabigeenna suubana nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Maanta oo ay taariikhda islaamiga ah ku beegnad rabiiculawal, waxaa guud ahaanba caalamka laga oogay dhalashada rasuulkeenni suubanaa nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Guud ahaanba somalilan laga weynaynayay xuska diiniga ah ee lagu soo dhowaynayo dhalashada nabigeenna oo ay tahay bisha rabiiculawal 2010 waxaynu ku qabanaynaa balligan degmada oog ee gobolka saraar ka tirsan degmadeeda, waxaynu ku qabanaynaa maalintii dhalashadii rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Maalintaas oo ah maalintii muslimiintu faraxday ee faraxa ay xaqa u leeyihiin uu dhashay, gaaladuna ay dullowday ilaa iyo dulliga hadeer saalane wuxuu bilaabmay maalintii rasuulku dhashay sallallahu calayhi wasallam. Halkan waxaynu ku soo qaadaynaa saliga rasuulka nabigeenu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi man salla calaya warafaca sawti wajabat lahu shafaacati, qofkasta igu salliya salligaa uu igu salliyanayana saru qaadaa shafaacadeeda ayaa maalinta qiyaama waajibtay baa nabigu sallallahu calayhi wasallam. Waxaynu kaloo sallallahu calayhi wasallam rasuulkeenna uuna ku yidhi nabigeenu xadiisina ku yidhi man salla calaya, qofkii igu salliya baa nabigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, waxaa laygu soo celiyaa ruuxdaydii ayaa laygu soo celiyaa xataa aruddu calayhi assalaam, ilaa ruuxaa igu salliyay aan salaanta ka celiyo baa nebigu yidhi aniga ayaa ruuxda laygu soo celiyaa sallallahu calayhi wasallam. Waxay inoo tahay maalin qaaliya, waxay muslimiinta u tahay maalin qaaliya, waxay wax alla wixii islaam u tahay maalin qaaliya, sababtoo ay tahay haadigii xaqayna tusay baadilkanayna ka suuliyey, ilaahayna inoo ku bushaareeyey inaynu sababtiisa iyo camalku inoo keenay jannada aynu ku gallo waa maalintii u dhashay, oo aynu ilaahayna qayb inoo siiyey inaynu noqono ummaddiisii oo uu rasuulku yahay sallallahu calayhi wasallam, ummaddaydu dhammaanteed jannada ayay gelaysaa mid diida mooyaane. Rasuulka waa la weydiiyey wax layku diiday, waa kee man casaanii faqad abaljanna kay caasiyay anigay diida jannada ayuu diiday, wax alla waxa kale ilaahay abuuray ee ummaddiisa ka mid a mid isaga caasiya mooyaane inta kale waxay gelashaa jannada, waxaana jannada ilaahay subxaanahu watacala inoo ku ballanqaaday inaan rasuulku raalli noqonayn qof ummaddiisa ka midihi intuu naarta ku jiro. Waxaynu ilaahay ka codsanayna in ilaahay fadliga rasuulka jannadiina ku geriyo sallallahu calayhi wasallam. Horta marka hore mawlid waa dhalasho, waa markii nebiga la dhalay yaa mawlid la yidhi. Wuxuu yidhi waa yoomkii lay dhalay, waa yoomkii laygu soo dejiyey qur-aanka, shukran lillaahi, ilaahay aniga ugu shukriyaya yoomkaa ayaan u soomaa buu yidhi. Bal haddee waxa weeye dhalashada waxay yidhahdaan maalin caabudku ilaahay uu ka fogaaday bay yidhahdaan. Dee ilaahay baa yidhi yowmul xisaab qur-aanka ku sheegay, yowmul xisaab yowmul badr baa lagu sheegay, diinta boqolaal yoom baa lagu sheegay yoomku wixiisu iska wataa. Yoomkii gaalada iyo asxaabta aad isu laayeen dee taarikhaha lahaa yowmul xisaab waa garanaysa, yowmul badr, yowmul xunayn, yowmul khaybara soo garanbaysaan, yoomkaasoo khayrka lahaa waa lasoo wada qaaday. Nebigu wuxuu yidhi yoomka waxaan u soomaa waa maalintii lay dhalay, haddaba fiirso waa maalintii lay dhalay baan ilaahay iyo nebigu cibaado ku weynayay. Eeg, soom waa cibaado, cidan ilaahay loo soo cidaa ilaahay ahayna loo soomiya jirtaa. Waxa weeye nebigu wuxuu ina tusay yoomkan inuu yoom yahay yoom ballaadhan. Nahaayo wax garanayna waxay inoo kala agaagsan yihiin in damaashaad ku jiro oo in nebiga loo damaashaadi karo. Muxuu markaa nebi maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam naxnu awlaa bimuusa minkum, inaad anna noo damaashaadaan aad adday hadda inaad noo damaashaadaan annaga maanta u xaq leh. Waa maxay waxaanu nahay dadkii maanta diinta loo soo diray oo diinta gacanta ku hayo islaamka maanta maamulkiisii iyo mabdiisiiba annaga ahayna, xaqna annagaa ku taagano maanta ilaahayna doortay taasaa. Marka naxnu axaqu bimuusa, muuse soo dabaaldegi maysaan maanta annagaa kaga xaqla inaad noo dabaaldegtaan oona soo dhaweysaan oo waxnala qabataan. Taasina waxa weeye damaashaadka maanta aynu ku jiraan isugu nimi bay taasina ka turjumaysaa. Waxaa yimi taarikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, rabbi subxaanahu watacaala ayad qur-aan wuxuu ku yidhi wa kullan naqusu calayka min ambaa'i rusul maa nuthabitu biha fuaadaka baa ilaahay yidhi. Nebi maxamedow waxaanu kaaga sheekaynaynaa oo qisaskaa siinaynaa
oo ka siinayna macnaha warar wa kullan dhamaan nuqsu calayka waxaanu kaaga qasoonaynaa oo ka siinayna warar minan baa rusul rusulshi hore tagtay ee waqtigeeda soo qaadatay diimahaanu soo dhiibay wararkoodii waanu ku siinaynaa bay ilaahay ma baanu ku siinaynaa bihin lilithabita biha faadika si qalbigaaga ay arkaasi ugu jiro oo aad u ogaato baanu warar ka siinaynaa waxay ka turjumaysaa nabi maxamed taariikhiisa in laga sheekeeyo ay taasina ka turjumaysaa oo nabiga dadka la baro oo wuxuu siduu nabigu u dagaalami jiray siduu nabigu u duuli jiray siduu u dhaqmi jiray siduu islaamka u kala hagaajin jiray siduu diinta u fidin jiray siduu u naxariisan jiray taasina waxay ka turjumaysaa nabiga taariikhdiisa inaynu ilownay yaasiin baaldahab telefishanka sahan tv magaalada oog